barakaatu ku soo dhawaada channelka dadku xisbtiin like da share da insha Allah video geena ma waxaan ku taragalnay maartii dadka iskaabulka marka amanka goor is waxaan soo qaadanayna xabad muusa en muswaay insha Allah waxa kale oo soo qaadanayna xabad avocado xabad avocado avocado garabtiina ay toqadin kirsin iyo xabad caana anigu waxaan jecelahay in ku darsada xabad maaragtay en protein marka waxaan hadda sameeyayna wax kale ma aheen waxa waaye en saddex wax ayaan isku geynaa insha Allah marka saddexda wax isku darsatan waa mousse avocado iyo caano waaye iyo hadii aad rabtiin sukor waa ku darsan kareysaan hadda rabtaan maaragtay waxaad ku darsan kareysaan protein si u dhadhankiisa maaragtay xagga macaanka aad ka heshaan marka insha Allah saas ayaan sameeyayna marka inta isku geynaa insha Allah waan suri waan isku ridqaynaa insha Allah intan marka isku ruqdin ka bacdi yani waxaan ku leeyahay hadii marka kanis saddexda wax hadda isku geysido marka aad isku cabto waxaad ka helaysaa vitamin baad ka helaysaa waxaad ka helaysaa waxyaabo badan maaragtay oo caafimaadka u fiican ayaad ka helaysaa taasina waxaa ka sii dheeraada maaragtay aad ayuu ku dhirginayaa oo markaad mar kaliyata aad intaa cabtid aduu ilaa iyo 4 saacadood in gaadhaysa calooshaada kama baxayo marka haddii protein aadnad haysanin sukor waa ku darsan kareysaa oo dhadhanka ayuu ku macaniinayaa insha Allah marka anigu hadda ahaan saan ayaan u samaystaa soo waxdii wurdada markaan ka kaco waaye resabkana darabtaan waa samaysan kareysaan insha Allah aad iyo aad ayuu fudud yahay waqti kama qaadanayo 3 ml ilaa 4 ml ayaad ku samaysan kareysaa marka hadda waa ka caani ayaan ku daraynaa insha Allah marka hadda waan ridqaynaa insha Allah marka insha Allah hadii aad ka hesheen hosta like share da insha Allah igu soo comment gareeya hadii aad tijaabiseen siduu igu dhadhamay insha Allah iyo siduu noqday wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.